xubinteena ciyaarahana caawa waxaan ku soo qaadanaynaa tababaraha kooxda Manchester City ee lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa la siin doonaa ugu yaraan 5 sanadood in uu ku sii sugnaado kooxda ku ciyaarta qalcadu Etihad Stadium isagoona ku qaadan doona 5 sano ugu yaraan 100 milyan oo euro waxaana ay u dhigantaa in sanadkiiba jeebka uu ku shuban doono 15 ilaa 20 milyan oo euro difaaca kooxda Leicester City ee Harry Maguire ayaa sidoo kale wuxuu bartilmaameed u noqon doonaa macallin Pep Guardiola ka gadaal markii kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium uu isaga tagay kabtankii fantastiga ahaa ee Vicente Company hanta suuqa kale iibsigu ciyaartooyda sidoo kale waxa la hadal hayaa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Alexis Sanchez ayaa gabi ahaanba wuxuu isaga heri doonaa fasaxa ay waqti xaadirka kan ay qaadan doonaan xidigaha kooxda Manchester United sida ugu dhaqsiyaha badanba ugu biiro kooxaha ka dhisan ariga Serie A Talyaaniga oo waxa qiimeynaya kooxaha Juventus iyo Inter Milan xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe ayaa isna wuxuu dhankiisa shaaca ka qaaday in uu ka tagi doono kooxda PSG marka la gaaro suuqa kala iibsigu ciyaartooyda tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa dhankiisa isna waxa uu sheegay in isaga iyo waliba shaqaalaha tababarka ee kooxda Blaugrana in ay wada ka wada hadlayaan booski uu ka ciyaari lahaa weeraryahanka kooxda Atletico Madrid ee Antonio Griezmann xidiga weerarka ugu ciyaara xulka qaranka Belgiumka ee Yannick Carrasco una ciyaara koox ka dhisan ariga Shiinaha ayaa waqti xadirka kan isagana wuxuu bartilmaameed koobaad u noqday naadigu Gunners Arsenal ayaa sidoo kale waxay xiiseynaysaa difaaca dhexe ee kooxda Santi Atina ee lagu magacaabo William kaasi oo noqonaya mid kale oo si weyn u doonayo macallimka lagu magacaabo Unai Emery xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester City ee Kegodigan ayaa isna dhankiisa waxa uu wada hadal baaxad weyn kaasi oo heshiis waqti dheer ah ugu saxiixi karo kooxda Manchester City xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea ee N'Golo Kante ayaa isagana waxa uu ku fiirsanayaa in uu ka mid noqdo kooxda ka dhisan caasimadda Paris ee Paris Saint-Germain kooxda Manchester United waxa iyadana ay doonaysaa in ay u dhaqaaqdo laacibka qadka dhexe ee kooxda Lyon ee lagu magacaabo Tanguy Ndombele si ay ugu bixiso booska uu faarujin doono Paul Pogba uu ku wajahan qalcada Santiago Bernabeu kooxda Manchester United ayaa sidoo kale waxay u dhaqaaqi doontaa laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Lyon ee lagu magacaabo Colonis kadib markii Daniel Falaja uu kula taliyay in kooxda sida ugu dhaqsiyaha badan ba ay ugu dhaqaaqdo laacibkaasi difaaca ku ciyaara xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Hakim Ziyech ayaa isna dhankiisa waxa uu qirtay in uu doonayo ama aad u xiiseynayo in uu ka mid noqdo kooxda ku ciyaarta qalcada Emirates Stadium ee Arsenal Oliver Giroud ayaa sidoo kale isna wuxuu ogolaaday in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda ku ciyaarta qalcada Stamford Bridge wararka kale ee wala hadal hayo waxa qayb ka noqonaya xidiga qadka dhexe ee kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Timio Bakayoko ayaa wuxuu diyaar u yahay in dib ugu laabto kooxda ku ciyaarta qalcada Stamford Bridge ee Palu inkastoo haatan si amaah uu ku joogo kooxda Rossoneri ee ka dhisan ariga Talyaaniga dhacdooyinka kale ee sida weyn loo hadal hayo habeenku caawa waxa qayb ka noqonaya xidiga qadka dhexe ee kooxda Liverpool ee Adam Lallana ayaa isna waxa uu doonaya in uu ku laabto kooxdiisii hore ee Southampton si uu u raadsado koox uu ka heli karo boos joogto ah Vicente Company ayaa iska diiday isna in heshiis cusub uu u saxiixo Man City si uu ugu qayb noqdo kooxda ka dhisan ariga Turkiga ee lagu magacaabo Anderlecht wararka kale ee caawa soo baxayana waxa qayb ka noqonaya kooxda PSG ayaa iyadana waxay u sheegtay goolhaye David De Gea in heshiis cusub uusan u saxiixin kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford si uu si xur ah ugu mid noqdo naadiga Paris xagaaga soo aadan